بسم الله الرحمن الرحيم كلام وعن ونكسن دا وديال ملك استو أجوكتان بسم الله الرحمن الرحيم كلام تي ونكسن دا وديال ملك استو أجوكتان وحدنا قد دعونا يسان ديني لتي في كسو دوا دا فلانقين تا وحن ما انتا فلانقين ان كسا من دونا هدي ربي وقدرو شركة دا فوركس تا لو يقانو او انتا بدن ددكو اي لعق ديكتان taaso oo faa'iidaad u fara badan laga helayo iyadoo dad badan aysan ogeyn halka ay faa'iidadaasi ay ka keenayaan ama lacagta kale loo dul saarayo hadaba arintaas ayaan dul isaagi doonaa taaso oo cabasho badan ay ka timid dawladuna ay ilaahay hadda wax ka qaban laadahay oo dhowr mar ay sheegtay in ay shirkadahaasi albaabada ay isugu laabayso balse aysan awoodin waxaa sidoo kale maalmahan socday kulamo markaasi looga hadlayo arintaasi iyo sidii loo xakameyn lahaa hadaba waxa barnaamijka ila falanqeyn doona inta uu socdo axmed sheec cali kalaay oo ka mid ah holwadeenada dayni la tv axmed soo dhawow marka hore markii xigtana bal maxaad adigu ka ogsoontahay adiga shakhsi ahaan shirkadan forkis kale yiraahdo ee dadku lacagta dhigtaan aad iyo aad u mahadsantahay wariye mawliid saa la socoto shirkadan waa shirkad weyn oo caalamka ka jirto waxaad moodaa soomaalidu inayna wax badan ay ka fahansaneen shirkadan maaha shirkad laysinka ay bixinayso ay ku bixiso waxa waaye sharci ama waddan ay awoodi karto markay wax dhacaan ama dadkii shirkadaas lahaa inay qardaad dhaco ay kula xisaabtami karto soomaaliya maanta kama jirto dowlad oo sidaa uu caalamku aamini karo ama shirkadaha shirkadaha mcdonald oo kale kfcg oo kale waa shirkado waaweyn oo africa ku yaal forakiskana haddaad aragto waa shirkad weyn awood leh laakiin sida soomaalida loogu sheekeynayo dee wax aan micnaha aqliga geli karin waayo micnaha miisaaniyadda intaa leeg in shakhsiyaad ay qaadaan wayahay axmedow marka shirkadan waxa maadaama aad tiri waxaa laga leeyahay dalal caalamka ku yaala bal dalal kooban miya mise waa dalal aada u fara badan oo qaaradaha shirkadan waxay bixisaa laysin may bixisaa sida shirkadaha oo kale waxaa lagu gala hanti inay meel kaa taalo waxay ilaalisaa sharafta magaceeda iyo sharaf dhaceeda shirkaddu waa shirkad weyn oo caalamka dhan ku leh waddamada ugu waaweyn marka aniga sida soomaaliya hadda 150 forlakisaa ku taalo haddana xafiisi ay guryay ku wada yaalin marka shirkaddu macnaha sida soomaalida ay u sameynaysa maaha aniga waxaan aaminsanahay soomaalidu in ayna xafiis ku laheyn shirkadda dadkana waxaa loo sheegay inay wax iska daba wareeg ama wax oo beena waya marka shirkadan maadaama xarumo badan ay leedahay la yaqaano waxaa jira shirkado iyada la mid a oo adeegyadan bixiso marka haddaa sharaxaad dheeri daawadayaasha aan ka siino habkee loo isticmaalaa dadku qaabkee isku diiwaangeliyaan waddada loo marayo qofka lacagta uu helayo inta uu dhigtohay wariye mawliid soomaalida saa la socota korlakis dowladda sweden iyo dowladda maraykanka iyo dowladaha waaweyn waxaa laga yaabaaba wax ka yar 20 ama 30 xarumo inay ku leeyihin waddamadaas waaweyn oo hormara marka soomaaliya oo aad aragtay xaaladeeda ayaa waxaa lagu leeyahay 150 xafiis oo forkis leeyahay ka furan marka waa waxa dadka loo sheegayo micnaha waa waxaan jirin dadka lacagaha waa laga qaadaa lacagaha waxaa loo diraa turkiga shirkadaas turkiga dad mas-uuloga dadkaasiyaa lacagta loo dhiibaa tan kalena soomaalidu ma laha caddayn lacagaa dhiibtay nin xafiiskan iska furtaa u timid 10,000, 20,000, 30,000 u dhiibatay raadraac ma laha marka soomaalidu habkay wax iskugu dhiibtaaba waxay tahay wax iska fudud oo ah shirkada waxaad arkaysaa labaabula lacagaa la aruurina wax la kala qoramaayo qofkaas qof damiinanaysa male qofku hanti male marka waxyaalaha oo micnaha ay soomaalidu ku fududtahay waxaana sida muuqato beri uu ka imaan doono dhib ka weyn sida hadda loo malaynay waya marka hadda dowladdu dhowr mar ay soo saartay in albaabadaysa ugu dhufanayso ama ay xirayso maalmahana kulana socdo looga hadlayo sidii loo xakameyn lahaa marka dowladdu awood ma u leedahay in shirkad caalamka laga aqoonsan yahay oo intaasoo xarumo leh dalalka kule la yaqaano dadkuna ay aada u isticmaalaan inay xiri karto ama ay awood u leedahay soomaaliya hadda waxay u leedahay awoodu lacagaha hadda waxaa la dhigtaa waa 2 bangi waa premian iyo ibc la dhigtaa oo lacagaha ay dhigtaa soomaaliya maadaama bangiyo badan ku laheyn marka bangiyadii ayay dowladda waxay ku qasbaysaa sida hadda shirarka hadda socda bangiyadii waa loo yeeray labada bangi ugu waaweyn ee dalka ka jira waa loo yeeray waxaa lagu amrooyaa inay akoomada ka xiraan dowladdana ay ku soo koobto 3 shirkadood ka yar ilaa ay 3 shirkadood ugu badnaan 3daas shirkadood ay mas-uul ka noqdaan lacag malaayiinna bankiga dhexe laga dhigo si hadhowdii dadka lacagta u dhiibtay haddii ay wax dhacaan si hantidooda loo badbaadiyo waya axmedow marka
دولت سدید ایلاباتن که دسامبر لودو کن سعالی توان کمری سازارته این لحیریو بنگی کرد دولت داسازاره. مرکه آرنتان وی اسرت جلویده. مرکه لعله قفک لعکت دکته شخصی که اما قفک موادن کسوماریه لعک مرکو گسته. بل هدی موادنین تا لعکت لجلب حو. اما میشی لغو کل کوع محرومه لحیرو. حال که بی اورع نیان. والله مهلا رعده و ماله مرکه هر آمد جریم به سید لشیگ اینه که دایان دوید و دوییلو آرکیوس کوی یو قائل نیو سلام بان لح بقول او کن ادیب نو نو شقی نیست نگو دور قفا سلام تی ماله عده نگر دوم متو مل ادمان قانه دهن ایله لح بقول او کن ایله فکتای مرکه وحنا و واحد نیکر او سید هات دکور ایکر دعده مگا بدال کینی مقال دی سنیروی نیسان و کل هندی و ده لعکت ایان سومالی ده لعکی دیپت کن هدایی دی بتان کنی شم بقول آم وحنا کاغر دیگه یا بیشی سیدی لواقف سید حرف مرکو سی لعاب بدن و آروف صدای سیدی او کف کرده مرکه هر گیس او کرده کرد عادی ساس او کرده لعاب ساس این دل لوقا روی لگلاب فکرده مرکو واحد نیکر او لکن شرع قف کو امله لعاب دن آدی دی بتام جرتو محکم نلامت تگین با بانگی نلامت تگین شیسنا لواک کلا قر مرکو حال کس و مال دویال کلی مو ملینه حتی این عدو کلا گر قاضی کرته اجرت حتی لعکت اینتال. لکن دولت دو سو آورد و ملها این ای اوجاتو داد کاسی لعکت حال که کنایه مدام خوف کمر کو کنگس آو کلا بیشی و کن لواب بقول ای وحش جرو قاضی نیو لعکت هست حال که کت ماله های دست دنگ سو حق و ملها این اوجاتن. واب قصر ده ودن ک لعکت سو جلسی لعکت به حسین لقلا ده دو کن دلار مرکل دیرو یا کلا و کد عدل ک مراکن کوت تگا. dalka mareekanka kadib xawlaad ay meelaha loo socdo oo ay jirtaa qofkii markaas ay rabaan way xannibaan oo lacagtaad oo la xannibaa ilaa laga baar marka dawladdu macnaha waa qasab adduunkana kama dhicin macnaha inaad kun doolar qof u dhiibato bisha markii la gaarin 400 oo faa'iido heshay taa adduunka meel aqligaas iyo meel intaas leegado jir lahayd baa waxa waye wax badan isbedel lahayn qaba aniga laakiin waa riwaayad oo aad gudid adal la sameeyo la doonay in dad badan lagu marnaabay way had waxa la sheegay maalmahan warar ay jiray aan la xaqiijin karin laakiin shirkadaha ugu waaweyn dalka Hormuud iyo bangiyada sheegtay Premier Bank iyo in markaasi salaam oo kale in ay cabanayeen oo lacagii yaale laga baxay oo dadkii forkis ay aadayeen iyagana mukulaadta markii dawladda inay dhankan Hormuud maadaama ay tahay shirkad caalami oo gobolada dalka iyo meel kasta laga yaqaan in iyaga xooga markaasi loo fududeynay arinta والله تا آنیا مامیسی و معناها، لکن دولت دو این دو دنکا لعجهاسی وحش که دوریه حتی ولول یا عبسی که قبته بانگی دو آرن لعجهی و حارکی سدات کی و دولت کیس که جدای قف و حارکی سا وحیه است گروگی سحراشی لعکت دیگه معناها لعکت انسهل کل وحیه مرکد دات کو ایجا فهم دانه مرا مر اهن روح کیمد لكن مسؤولية الرؤول يا كجرت الدولة النفط كي كسرن تاع شعبك تذكر العقد اللي بنوا هل كي كان العقد اللي بنا أنت إلى أكتهاي هم ماشوا وصعدت العقان أنت كي ما أنا العقان سيد الله شيء تركيا اللوحة وليا قار إنديا اللوحة وليا مركا وبارتام بدن أيوة باهن تاع رنت نوعان ويا مركا مركا إنه هذا الدولة دو أكله وهي وضع دادالو أيكو حكمين يسوا لعكتن أو ماشي مرك الدين أهنا مرك كان أفيرنو محي كلا تعديكو ما دين تبقى قبطاء إن لعك قف لسيو دولسار أو كلا إن لعك تلو قديكو ما دام وحي أي سنة هذا الربا أهين والله علماء ده ويك هذا الشيء أو شغل ملا أود نبي وشلا كهلا علماء ده أنت بضم وحي ده وحرام وحي ده أو لعكتن إن دي بت لعكتن دبل كأس كي ما نيسو تو هو حرام أو نسدين تو بقى بنا الربا هان كدي علماء ده ويك هذا الشيء شغل ملا أود نبي علماء وين ورنا كوض هذا الشيء وين حرام تنسي حسين ها هزان ما كهذا لو كله وين وضع حرام تمين أنت معناه إن لعكتن إنت لعك حرام ويا مرك حرام ما مقدش كويال ما ضد أجانب كشغل من الصومالي والله لا بقول لك كم تنقف في الصومالية كنكي حفيز كيس ولا بكرسي الكمبيوتر إيه صار لك كروال وضفرته ماشي معناه لا بقول لك كم تنحفيز دارن إيه قرية وضد قتام بس معناه تدك الله وش شقي سيدا ما كان المكرم وكان حروين أي الله قد أرماسك شقي ناس وياه مرك هاد وقدم بين مرك أنا إجنا شركة دولة هاد مال معنا إيه وده وحي كسب حل ما ونقن كرتا شركة دان فوركستا وأنا قكرت حل ده كان حل أيه أنا قكرت صوت هالضد كان لعكته ده ملك موجين هذا أي ولعكته ده ما أنت ده ملأده عده أقبل سكران ملها
لكن هذه الدولة ده هانتي كردك تو دتك وحكل قرطان كي كونو ديبتو كونو كونو ديبتو عدينا هبل هبل مرقاتيال فيديوال لسكت دوبه وهي وين نقو كرتام يعني وحش رئيس مرك الدولة ده ما يحي ودودي سايدو إن شعب كل عقد ماشي دينا يوقاتو مسوي ودودي سا دت كان العقد أي ماشي أي كينا يندول ساركا بل هذا كا أكل سارنو ما الشعب كي العقد أي دكتان إن ملقو أجاد العقد هذا أو دمين أو كله إن قف كله له مسوي ودودي سا أصل بالعقد أن أنت دت كينا يا دولة دوحي ودودي سا وحوي وحو إن السيستم الشرعي سن إمران سيدا الشرح ولا ده وكل واشرعي سين بنجي ده وكل واشرعي سين وحي سي الشرعي الأمر شرعي غاسنا ودقن قال أو كل شقيه وحا أن ترى بدن لو إذا بدو داينة لو قصة كبر دور شركة ملايين دولار نبنجي قد حلا قد يقو كدبنا الله لحسابتهم يعني أنت دولة دور دي سو سيدا فان سنة ويا أحمد ومر كان إيغنو مركي قناعس الله فرأيو dadku waxay ka soo qaataan warqad ruqsa ama cadeeyso in ganacsigaan magaalada ka furayso wasaaradda ganacsiga ama dawladda shirkada marka forexka kama haysto dawladda warqad oo cadeeyso in magaalada ay ka furanayaan marka qaabki ugu holgaleysa muqdisho hadii aysan warqad dawladdu ka haysan oo dawl bisharci darebe haddii dunka qof lacag inuu umada ka aruriyo dhoo lacag aan in dul saaro lacag dabal ahaysa marka hore bisharci daraayeen ka wax sharciyeysan in loo sameeyo dawladda naftirkeedu ay ku qasbantaa sharci waxaan lagu keenin sharci darro lagu meel marka hadda inay israjis gareeyaan malaayiin dollar meel dhigan kulli ayagana way ku adkaan doontaa arintaas suurgali doontana oo ay adkaan doonta sababtoo ah haday diidan bangiyada lacagaha loogu soo xawilay ayaa joogsanay oo macnaha aan lacagti aan imaanin lacagee dirayaan la xanibe marka hawshu ayaga naftirkooda way ku adkaan doonta dhaqaale inta leegna kulli inay qabaan mu maleeynaa dadkan waa wax wax yar ku shaqeeyay laakin dad kale oo ajaanib lacagahaas ku shaqeeyaan inta badan way ahay kaasina wuxuu ah Axmed Shaac Cali Kalaay oo ila falanqeynaya maanta shirkada Forex kale jiraado inta badan lacagaha shacabku ama dadku ay dhigtaan taasoo dulsaar la siinayo bishii ama inta uu qofka dhiibtay wax loogu darayo taasoo ay diintana khilaafayso ama aysan diintaba ogoleyn arintaasii dawladdu shirar ay wadaa maalmahan oo ay markaasii ku xakameeyayso arintaasii barnaamijka falanqeynta ayaan maanta ku falanqeynayna arintaasi waxana barnaamijka falanqeynta inta badan aan ku dul istaagna xaaladda markaasi taagan oo aan isdhiig karno daawadayaasheen waa ay u baahan yihiin in ay xogag dheeraad ka helaan daawadayaal badan oo iminka daawanaya barnaamijka falanqeynta ayaanan markii hore ku baraarugsaneen shirkadan waxay tahay waxyaabo ay qabato balse iminka waxaan filayaa in ay fahmeen ayna ka jahil baxeen markaasi intaas aan jecelnaa ku soo gabagabeeyo barnaamijka falanqeynta waad ku maasantiin daawashada Axmed Shaac Cali Kalaay ayaa ila falanqeynaya anigoo Mowlid Xaaji Cabdina waa idin daadihinaya daawadayaal maasantiin بسم الله الرحمن الرحيم كلا وعن وناكسند